الله تعالى وبركاته كلتي وعنا ونكسن دعوة وقت وربو أي كوتا هاي هدي هبين كوتا هاي هبي ونكسن هدي مالن كوتا هاي مالن ونكسن أدي أدبان دي سلام يا ومسكين كي إبرالاكي halka aad naga daawanaysaana waa Ibralaka official soo dhawaada waxaan idin sidaa sadii ugu barateenba mar walba waxaan idin soo gudbiyaa muuqaalo qurux badan waxaan rabaa inaan ka hadlo ariyar oo aan qabsatay dad badanna qabsatay laga yaabaa adiga muuqaalkan fiirsanayana inay isla hadana ku haysato haday tahay arin hadda ku haysato ama ay kugu soo dhacday fadlan gaarsii asxaabtaada muuqaalkan share garee like tana ku qabo commentigana fikirkaaga nooga reeb waxa muuqaalkan soo fadhiisiyay caawa wax kale ma ahan waxa soo jiitay muuqaal mid ka mid ah asxaabtayda oo baraha bulshada soo dhigay aniga hadda i haysto ayaa asagana isla asagii qabsaday arintan ay culimo badan ka hadashay daawada wax kale ma ahan waxaan ka hadlayo waxay tahay in guul ama hami adiga aad lahayd aad ka tiira dhigto aad rajabeesho aad isdhiibto say kula tahay adiga macquul ma kula noqonayso qof intaan sana soo dadaalayay qof intaan sana hami lahaa ujeeda lahaa hadaf lahaa oo hadafkiisii meel cid ugu tagay ma kula tahay adiga waa maya waxa jira dad badan oo diidan nolosha horumarkeeda oo ku diidan ujeedka ama hadafka aad ku socotid si kale u arkaya adiga ahaan macquul kula ma noqonayso marka aad aragtid ra'yiga qofkaas ka soo baaxanaya ama ka soo baxaya afkiisa xitaa fikir ahaan ma kula muuqanayso laakiin hadaa tahay qof awal barajadiisii iyo hamigiisii ku dhisnaa hibil uu sameey hiblaayo way guuleyso بجاريسيد وحكا هور إيمانايا قفكي فكرك حما قفكي ديدي إنad guuleysato qofkii diiday macnaha noloshaadan horumarkeeda diiday maxaa dhahay markaas ya adigan kula hadlaya maxaa leedahay markaas waa isdhiibaa waan ka baxay barnaamijka waan ka haray hadafkeygii may hadaa tahay qof hadaf leh hadaa tahay qof ujeeda leh اسمه ديبس رأيهان فكرهان وقف كلا كوكوسو كردي ما يسوي ديبس واقع قادنيسا واقع سعنيسا لكن سي ما أنا أقول عاي ما قف كلا نقول عاي بل لدا بمقال كان ومقال متكبد أصحابتي ذا وبراح بالشيء الصادقي وهلا يو سايك waxaan bartay si walba wanaag sid ama wanaag la timaadid inta karaankaaga dadaalkaaga mar walba inay jirayso cid ma garanaysaa wax ka sheegta dadaalkaaga ama ku hoos dhigta ama doonaysa in hoos ka dhigato horumarna aan kula jecelayn mar walbana doonaysa in ay yani dhinaca negative wax walba ay kaaga egto ma garanaysaa aan bitaatan ma kula rabin wax horumar markaas oo kale cidna degjal qolona siiyo hayi baa laga dhahaa waa laga sii dhaqaa haduu qofku dhibsanayo wax wanaaga sameynaysa laba jabaarka sameeyo dadaal inta wadi kartid wad waxba yani qofna yiri waxa jira dad adiga ku niyad jibinaya wanaaga aad sameynaysid ka soo horjeeda laakiin adiga waxaas dhigdalaha u siinin right waa eray xikmadeysan adiga waxa awal sameynaysid si laba jibaar wala segof sida guushaada u gaartid ogow ninka maanta ku liidaya ninka maanta diidan inaad guuleysatid bari asaa ku dhahaya hambaliyo bari marka hadafkii ujeedka aad lahayd ay gaartid qof ugu horeeyo ku dhahaya hambaliyo waa asaga sababta taas keenta ma taqaanaa maxaa yeelay adiga ujeedkaaga umaadan joojin qofna hadafkaaga umaadan joojin qofna ujeedaad lahayd hadafkaaga umaadan joojin qofna arintan maxay culimada ka dhaxeen
okay culimadu fashalka ha isu dhiibin warka murtidiis waxa weeye fashalka ha isu dhiibin isku day waad fashilantay Soomaa waad ku guulaysan weyday ha is dhiibin mar labaad isku day mar labaad haddana ku guul daraysata ha fashilmi ha is dhiibin ha niyad jabi isku day mar saddexaad baad haddana ku fashilantay isku day mar afraad laana waxay yidhaahdaan annajaaxu laa yubna ila cala alfashal markaad fashilanto markaasaa guusha la gaaro guusha waxay ku timaadaa markaad fashil batid macnaheedu uu yahay markaad dhowr jeer soo guul daraysato aad niyad jabtid oo u dhawaatid inaad isdhiibtid aad dhahdid alla ileen halaan ka badan ma wadi karo meeqaasana jaamaca soo waday maanta maalintii ugu dambeysay waaye ma hayo buugii waxaan ku difaacan lahaa ma haysto computer buugga ku difaacan lahaa ma haysto qarashkii oo intaasoo $100 lacag la weydiiyay ma awoodo right imtixaankii yaa soo dhow bishaan imtixaanka uma diyaar gareysni imtixaanka inaad dhici doono ila tahay right macnaha fashilka macnaha imtixaanka dhacday ha is dhiibin waxa arta wayse ha is dhiibin hamigaaga guusha aad lahayd meeshii aad ka lahayd waa gaari ways ha is dhiibin weli soco barnaamijkan insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah muuqaalka xiga qaybtiisa labaad waxaan uga hadli doonaa isla barnaamijkan oo ayna soo qaadan doonaa quburada culimada maxay ka dhaheen arintan fashilka fadlan gaarsii muuqaalkan asxaabtaada adigoo mahadsan waxaan idinkaga tagayaa one love team Ibralaki official waan idin jeclahay